السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تيوانا اكسان اصحابي ميل كستوى تيوكتان كسور وادا برنامج كينا قلب نمو ما انتوا اربعو تاريخ دونا واشان يلا تكا بيش سبتمبر سنة كا لباكون يو افري لباتن هدبا مركا محا سوكر لي تاني انتينو كلمغنين قضبادا برنامج كان اذي كوا يو حاكم دا حسب الله اول شيغ يو اني قنتال وين كوا رتي مغالا دا تلابيب إسرائيل محي كغي جوابتي حزب الله محي كغي جوابتي مريكن كو محو كغي جوابي وقاميها لنا عدين تودن كإيران وقصر هي آيات الله خمني أيا إساقنا هذا الكسو ساري دقال كأودحايا لبنانية إسرائيل ودبادة عالم كغارهان كورها قلبات كأوشيغين أني دوني حيسدو إني فراع كبحضة أو دقال هالكا وين وكغرحو جوغا قود واسده ساعده لسهولها في حقه لدقه حقه سي وحكا لمريان لبادا لنا وحي ورر سوكر دا انتينو كلا مغنينو لن ايان هالكا نديكو غايا وحي سوكر دا انتان برامشكا كجرنانا واردي لسعود سيندورا حالا دا وحاكو سوكر دا وروين وللي ياي حسب الله ايا ورر وحي كو قاعدي هالكاس تلابيبه وررن وليبا waxay ku weerareen gantaal plastiga plastig waa gantaalada hadda ugu dambeeya adduunka ee maartay wax lagu kala goosto waayo meesha u dirto adeegasho fiican uu ka qabana gantaalkaas aan beesha loo diraliyo Israel markaa qaab bay uga hadashay Mareykanka uu ka hadlay waxa uu dhan waa laga wada hadlay khasaaraha uu geystay muxuu yahay ilaa hadda muxuu baabi iyo gantaalkaas halkee lala helay wixii dhan wixii laga qoray oo dhan baan idii su'aaluri marka ugu horeysa waxaan ku hormareynaa Al Jazeera ayaa waxa ka qortay warbixin kooban hadaba Al Jazeera waxay leedahay idaacadda ciidamada Israa'il ayaa waxay sheegtay in sawaariiq laga soo riday Lubnaan lagu bartilmaameedsaday magaalada Tel Aviv markii ugu horeysay tan iyo markii ay xiisada colaadeed ay faraha ka baxday u dhaxaysa Hezbollah iyo Israa'il dhanka kale hay'adda wararka u faafisa Israa'il ayaa iyaduna waxay sheegtay in saaruq hal ah ama saaruq hal kaliya ah ayaa inuu ka soo dhacay Lubnaan kaasoo loo soo riday dhinaca Tel Aviv laakiin ciidanku ay sheegeen inay gantaalaha ka hortaga ay kula dagaaleen oo ay gantaalkaas iska dhiciyeen isagoo oo aan maaratay wax dhibaato ah geysan sida ay yiraahdeen sheekadaasu marka Israa'iil ay tabisay waa bilowgii markii gantaalkaas uu soo dhacay waay gantaalka waxay yiraahdeen idaacadda ciidanka Israa'iil waxay tiray sawaariiq ayaa ka soo dhacday awal marra Tel Aviv ee ku dhaceen waxayna ka yimaadeen Lubnaan idaacadda ciidanka saasay tiray hay'adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay leedahay hal gantaal waaye gantaalka plastic waaye waa la soo riday Tel Aviv loogu talagalay laakiin gantaalihii aan haysanay ee gantaalaha ka hortagayay ayaa naga dhiciyay gantaalkaas sheekadu markaa hore ay soo baxday sidaasay ku bilaabatay kadib marka waxaa war soo saaray Hezbollah maxay ka hadlayaan adeegashadii ay sameeyeen iyo sida ay nagta uga geliyeen Tel Aviv hadaba marka aan idin tuso warbixinta Hezbollah ay soo saartay marka kadib saacada kadib ayaa Hezbollah iyaduna qoraal ay soo saartay Al Jazeera laga baahiyay waxay leedahay Hezbollah waxay sheegeen inay duqeyeen xarunta taliska ciidamada waqooyiga Israa'il hadaba Hezbollah waxay sheegeen inay duqeyeen xaruntaas oo markaa ay weerar culus ku qaadeen waxaana la sheegayaa in ay weerarkaasi uu saameyn ku yeeshay goob Yahuudda la dejiyay oo markaa ay tobanaan sawaariiq ah ay ku weerareen oo ay ku garaaceen waye Hezbollah iyaduna tafaasiil badan kamaysan bixin laakiin waxay sheegtay
meel xarun ah oo talis ah oo ciidanka Israa'iil ay maaratay joogaan inay weerartay. Taliskana wuxuu qaabilsan yahay dhinaca waqooyiga dagaalada ka socda. Waqooyiga waa xuduudda Lubnaan, meesha Xisbullah isku hayaan, meeshaasaan iska adeegana tiri. Israa'iilna maxay tiri? Waxba ma ahane, waa ka hortagnay. Sheekadu markaa labadoodu halkaasay marsiiyeen. Xisbullah tafaasiil dheeraada maysa ka bixin, laakiin xaruntaas taliskaas inay gantaalo ku garaacday ayay sheegtay. Sheekadu marka ay halkaa marayso marka oo Israa'iilna ay sidaas tiri, nimankanuna ay Xisbullahina ay sidaas yidhaahdeen, ayaa warku waxaa bayaan ka dhigay marka, war cad waxaa ka dhigay iyo khasaare inuu jiro sheegay macalinka weynaa sheegay. Macalinka weyn Ameerikaanka ayaa wuxuu leeyahay xaruntii sirdoonka ciidanka Israa'iil ayaa dukum daakum laga dhigay saak. Moogtay gaaladan ayaga la iska shifaay. Maxaa gaaray uu yidhi marka? Waxaa la leeyahay Ameerikaanku marka hadalkiisa caraa ka muuqata xanaaq, wuxuu leeyahay Israa'iil waa lasoo weeraray, waa la ataagay, dhibaataa lagu dhuftay, meel halbowlaha laga garaacay, inay isdifaacdo xaqay u leedahay, annagana waa difaacayna. Markaasa waxaa la yidhi macalinka weyn waa qaylina, dhibaataa meeshii ka dhacduu leeyahay. Israa'iil waxaan waa iska waa ka hortagnay leedahay, Xisbullah meesha inay garaacday way sheegtay. Sidee wuxuu jiraan haddaba? Marka warkii kale waxaan raadiyey macalinka weyn warkiisa. Haddaba aan idin tuso marka wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsat ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay afhayeenka golaha amniga qaranka waddanka Mareykanka ee aqalka cad John Kirby ayaa maanta oo arbaco ah waxa uu sheegay in Mareykanku ay markaa dareemayaan walaac aad u daran arrinta ku saabsan warbixinada weerar gantaal ah inay ku qaaday jamaacada Xisbullah ay ku qaadeen hay-adda sirdoonka Israa'iil xarunteeda inay ku qaadeen. Haddaba Mareykanku wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo John Kirby afhayeenka aqalka cad wuxuu leeyahay Mareykanku arrintaa marka inay ka xun yihiin, waxayna ay sheegeen inay diblomaasiyad ahaan xoogga saari doonaan in la khafiifiyo xaaladda oo intaa aan looga darin xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ismariwaaga ka taagan. Haddaba mas-uulkan aqalka cad u hadlay John Kirby oo wareysi siiyey shabakada la yiraahdo CNN ayaa wuxuu sheegay inay tahay arrin aad looga walwalo, laga xumaado in marka ay weeraro koox argagixiso ah ay weerarto Israa'iil oo Xisbullahi ah, welibana taageero ka helaysa Iran. Haddaba Mareykanku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada xaqa ah ee ay Israa'iil siinayaan, iyo inay Israa'iil inay isdifaacdo nafteedu ay xaq u leedahay. Haddaba waxa uu sheegay in aanay jiri karin dowlad ku noolaanaysa inay cabsi iyo argagax ku jirto, xuduudaheeduna ay khatar yihiin, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters oo markaa warka iyaduna faafisay. John Kirby waa afhayeenka golaha amniga qaranka waddanka Mareykanka aqalka cad ayuu ka hadlay. Waxaan iska dhaafu yiri meesha nagtaa laga geliyey waa ka xunnahay, walaac fara badan oo nagu abuureysaa in xaruntii jihaas al-istikhbaaraat al-yadaab xaruntii sirdoonka ciidanka nagta in laga geliyo. Waa marka warkii waa isfuraa mujeeda Xisbullah warkeeda iyo warka macalinka weyn way sheegayaan, laakiin warbaahintii Israa'iil afka la qabtay waxay leeyihiin idaacadda ciidanka Israa'iil markii hore tirgantaalaha ku dhacay Tel Aviv meel ku dhow dawaaxigeeda, hay-adda wararka rasmiga u faafisa Israa'iil oo idaacadda afka dowladda ku hadashana waxay tiri
قنتالي قنتال على الورقي ولوك على بحي وخسارة مقيسن معلك وين محلي هاي ماشي دكم داكم على غني صور هذا مركز لا أركيسن وسرتون كي حرونتي سي أو قنتالو كأديكتين موجودا حالكم مركا حال كاسو مرايا نمكي حسب الله آه ويسو تابتين ويسو زيارتين ويتاقين تلابيب ولما وحيكو سو زيارتين قانتال بلاستيك ليرادو او اوود بغان او مارتي قرح يوا وين سمايا ايال ونفت ماش مركا نمكي مركا وحالي اي ساكي جوك علوسا قارتي حسب الله ayaguna waxa laga diray shay ee barnaamijkayga saako ogeydeen ee sargaal sara laga diray oo sawaariiqda iyo waxa kan madax ka ah oo ay u tacsiyeedeenayeen barnaamijkayga ku soo qaatay ee saakay marka sidaas waa marka waxa noo soo socda sheekooyin kale oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyay ay nagta isaga galiyeen waxyaabaha ugu badan ee aanu kaga hadlayno barnaamijyadeeda maalmahan waa xaysada taagan bariga dhexe haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka Mareykanka oo Israa'iil uga digaya mar kale weerar dhulka ah inaysan ku aadin Hezbollah ha isku aadin dhulka ha aadin irkaaga wax ka duqay dhul maalinta isku aadid waa maalinkii lagu qararamsan lahaa adiga dhan saas lagu qabsan lahaa u dhig annaguna kama soo gaari karno ciidan dhul ah hadda meesha geeya iyo dhibaato waay marka meeshaada difaaca uga jir irka ka duqaynima kan Hezbollah lug haysugu geli haddaba marka sheekadan cajiibka waxay laga qorayaan idinla wadaagayaa joraalka la yiraahdo Axios ee kasoo baxa wadanka Mareykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Mareykanku ay ka mamnuuceen weerar dhinaca dhulka Israa'iil inay ku qaado Lubnaan dhanka kale Mareykanku waxay la dagaalamayaan Iran inaysan arrintaas soo faragelin haddaba mowqica la yiraahdo Axios ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Mareykan ah isagoo markaa sheegaya in marka dagaalka hadda socday uu sababay 700 oo qof oo reer Lubnaan ah inay dhintaan maalmihii la soo dhaafay iyadoo dhanka kale maamulka madaxweynaha Mareykanka Biden ay ku dadaali doonaan xisadda in hoos loo dhigo sidoo kalena ay hor istaagi doonaan inay Iran si toos ah ugu lug yeelato dagaalka dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan xiisadan in la qaboojiyo wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay xiisada dejiso awoodna aanay dadka soo barakacay ee waqooyiga ku celin karin sida uu yiri awood inaanay ugu celin karin guryahood ilaa xal nabadeed in la gaaro mooyaane inaanay jirin wax kale oo halka ay ku celin karto Mareykanku waxay taageereen dhulka ay isku gali dadan ku celinaa meesha waa dejinaana ma suura galays Hezbollah meesha joogtaa dadkana daageysan waa leenayaan iska jira taas iyaduna waa loo sheegay haddaba marka warbixin kale ayaa haddana u gudbaynaa oo wararkii ugu waaweynaa kamida haddaba warar goor dhow soo dhacay waxay sheegayaan mowjado cusub oo maartay weerar dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu qaadayaa xilligan koonfurta Lubnaan haddaba wariyaha telefishinka Aljazeera ee Lubnaan jooga wuxuu sheegayaa in sawaariiq laga soo riday iyaguna dhinaca koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen deegaanka la yiraahdo Janiil waxaana la sheegayaa in duqeymahaasu ay la isdhaafsanayo iyadoo Israa'iilna ay bartilmaameedsatay deegaanka la yiraahdo Al-Khiyam ee ku yaala koonfurta Lubnaan dhanka kale wariyaha telefishinka Aljazeera ee Lubnaan ayaa sheegayaa in weerarada dhinaca cirka ah ay bartilmaameedsadeen deegaanka la yiraahdo Zahraani, Tabniin iyo Aytab Kharuf oo dhammaantood ku yaala koonfurta Lubnaan halkaas oo Israa'iil ay hadda duqeynayso oo duqeymo ay ka wado hadda aan idinla hadlayo ayaa wararkan soo dhacaya waxaa la leeyahay Israa'iilna dhowr xaafadood ama dhowr qaybood oo koonfurta Lubnaan ka tirsan diyaarad ku duqeynaysa koonfurta Lubnaan gantaalaha ka dhacana Janiil iyo magaalooyinkaas oo yahuuddu ay degan tahay isagana uu waartay weeraraya uu nagta ka gelinaya halkaas marka isaguna halkaas uu marayaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga galabnimo wararku iska soo tabardhacayaan mar walba warar cusub ay imaanayaan qodobka ugu dambeeya marka waxaynu kaga hadlaynaa
wadaadka Iiraan ugu sarreeya dhinaca diinta Cali Khamenei ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta Iiraan, haddaba Al Jazeera waxay leedahay hogaamiyaasha Iiraan maanta oo Arbaco ah waxa ay qoraal taageero ah u direen muqaawamada Lubnaan iyo muqaawamada Gaza, waxayna ugu baaqeen inay markaa isku dubaritaan hawshooda oo ay nagta ka geliyaan Israa'iil. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay wadaadka dhinaca diinta ugu sarreeya Iiraan Cali Khamenei, waxaana uu sheegay mowqifka Maraykanka ee taageerada cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo Gaza inay tahay mid aan la aqbali karin. Washington wuxuu sheegay waa inay ogaataan dembiyada Israa'iil ay gelayso oo Maraykanku ay ku taageerayaan in markaa aanay guul dhalin doonin, wuxuuna sheegay in cidda guulaysan doonta, inkastoo awood ahaan ay ka awood badan tahay Israa'iil labada dhinacba marka la eego Xisbullah iyo reer Gaza, haddana wuxuu sheegay inay dadkaasu yihiin kuwa iyaga guulaysan doona marka ugu dambeysa. Iiraanna wuxuu sheegay inay kaalmo la daba taagan tahay wixiise ma qarsanba. Kaalmadu marka maxay noqon kartaa hubka wax walba inuu siinayo? Wixiis wuu caddeeyey. Maraykanku wuxuu dhahday halkaas ay ku jirtaa jariimada iyo adawtinimada ku taageertaa, anaguna dadkan isdifaacaya taageerina. Barnaamijkaygii galabnimo waa naginta asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay barnaamijyada ha iloobin inaad like garisaan, share garisaan, subscribe saar YouTube-ka, Facebook-kana follow garay. Nabadgelyo.